عشركني وحنا نقول ده عمرك هيسوون عشرك استحاد وحنا عشرك وروسوا هذا الله determine inventory quantities يلا بدنا شركة لو تصير أي reason code وحور هذين يعني أكل الدوينجين إن ده كان كلا نمركي لديارنا يو إن quantity inventory أما بدي عدد ترى ده إن لبضن وضع أما لبضن الريموت إن أي تاين لسويديو and taking a physical inventory system sabu iska dhabyarta in inventory ga physical ahaan loo tiriyo oo the store key la galo la tiriyo noqonaysa companies take a physical inventory at the end of the accounting period marka waqti ku dhamaada shirkadu waqti xisaabeedka shirkadu ay shirkaduhu sameeyaan in ay tiriyaan inventory gooda taking a physical inventory in aad qaadato oo macnaha tiriso inventory gaaga involves actually waxay xiriir la leedahay counting ila inventory uu kala duwanaanaya qaar baa la tirinaya oo in la tiriyo u baahan dhanka kale waiting qaar baa u baahan in la sameeyo waiting oo de aan ko laba saddex afar la oodanin laakiin miisaan la saaro u baahan tusaale ahaan hadiiba kish oo half ayaa loo maxaan ku jiraa daqiiqii de daqiiqdii seed oranaysa marka waxa u baahan tahay inaad miisaanto waxa meesha ku jira la ogaado hadii de half daqiiqdii uu ka soo haro waxyaabo noocaas oo kale marka jiro iyagana waiting lagu sameeyo waxaa kaloo ka mid ah measuring in waxyaabo la qiyaasaa jira oo iyaga aan la tirin karin sidoo kale miisaan la saari karin marka each kind of inventory on hand waxaa lagu sameynayaa saddexda qaybood mid ka mid ah ayuu marka galayaa in many companies taking an inventory is a for is a when shirkadan maaragtay marka isticmaalayso أوي taking an inventory inventory marka in la qaato oo shirkadu ay physical inventory ay qaadato waa shaqo maaragtay aad u adag buulay marka shaqo aad u adag weey shaqadaas marka de waxa laga yaabaa waa kan asaga ku sheegay shirkadaha qaar inay leeyihiin kumanaan ama different inventories oo aad u kala badan kadibna store-ka sawiran in wax yar iska sahlan de shirkadaha waaweyn sida shirkadan Target shirkadan True Value Hardware waa shirkada marka Mareykanka shirkadaha ugu horeeya ama shirkadaha ugu waaweyn 500 shirkadooda ugu waaweyn bay ka mid yihiin marka have thousands of different inventory items itemyo badan oo kumanaan oo kala duwan bay leedahay marka way iska adkaanaysa in aad maaragti markaasi aad diyaariso shaqo culus weey ka dhigantay an inventory count is generally more accurate when goods when goods are not being sold or received during the accounting period halkan waa arrin aad muhiim u ah waxaana leh inventory ga marka la tirinayo inta badan wuxuu sax noqdaa marka agaabta aan la iibin aan la iibinin agaabta marka in iib ku soconin ama ba aynan inoo imanayn receiver ku ay ku hor lagu iibiyay ay ku soo galaan way maxaa halkan laga wadaa haddii tiraahdo inventory iban tirinayaa oo iibkii wada shirkadina shirkad weyn tahay oo intaas oo shirkadood ku xidhan yihiin waad wareereysaa haddaba store-ki wax ka sii baxaya sidoo kale receiver kana wuxuu ka wadaa adaaba iibabsii wada wax soo iibsanaya adaaba wax soo iibsanaya purchase soo sameynay kadib si qofka accountant iyo wuxuu tirin karaya qofka store-ka jooga waxa ma tirin karaya isagoo wax tirinaya dad kale soo galayaan ayna hadda inventory cusub la soo gelinayo haddana inventory cusub laga saaray marka waa iska adkaanaysa inta badan wuxuu tirinta inventory uu sax noqdaa marka guuriska aan la iib uuna ku soconin sidoo kalena soo iibsi uuna ku soconin markaas ayay sax noqonaysa companies often take inventory when a business is closed xulee shirkaduhu physical inventory gad markay qaadanayaan ee habka inay wax u tiriyaan rabaan waxay inta badan tiriyaan marka shirkadu ay closed tahay shirkadaha marka waxaa la sameeyaa marmar ba shaqada dhanba laga joojiyaa bil ba la galaa xisaab xidh laba bilood ba xisaab xidh la galaa shirkadu maaragtay shirkadaha waaweyn weeye laakiin shirkada yar oo deeyaa laba saac waxaagi ku tirin karto ama hal saac store-kaaga intaad gasho oo laba saddex aad oran karto waxaad ka xidhan male marka shirkadaha la xidhayay waa shirkadaha waaweyn ee aysan suuragal ahayn isagoo iibkii socdo in la tiriyo haddana agaabtii marka waa la xidhaa markaas oo kale xilliga la xidho ayaa xisaab xidhka la galayo ee shirkadu maaragtay tirinaysa inventory-geeda ama haddii shirkadu aan sii waaweynin when a business is low marka uu shirkadda iibkeedu uu iska yaryahay
هدي اد وح يبسنيسو شركة وين هذا لين شركة ده مركا محي سمينيسا إن مر مركا قار وحي اسكا هوسي يبكا إن وح لقاي يبسدو مع ميش هذا اسكير حلي ده سوكال واسكا ترين كرت عدن شركة دي بسكا حريم با Many retailers close early on a choosing day in January after the holidays sales and the returns when inventory are their lowest level to count inventory. Why intan sheegay in dhowr retailers badan baa saas sameeyay leeyay marka inventory goodu iibkoodu uu waxa weeye uu aad u hooseeyo ayay saas sameeyaan sida Walmart stores and stores incorporation for example has a year end of January 31 baa marka xilliyada aan kasoo hadalay fiscal year iyo inay calendar year iyo waxa ka hadli jiray in waxaan fiidiyowga dambana uga hadli doonaa waxa la yiraahdo determining ownership of goods oo ah in markii aan sidaas wax u soo tirino ama shirkadu xilligi iibkeedu uu lowgayo noqoto ama shirkadii la xiray noqoto ee waxa isweydiinina markaa agaabtan aan soo tirinay in soo ogaano waxa ino yaala iyo iskale intaas ayaan ogaanayna markan lahaanshaheeda ogaano ayaan ka dib geli karaa in aan idhaahno in balance sheet keeni iyo income statement tii inba saameyn oo asu yeelanaysan oran kareyna inta muuqaalka dambe ku kulmayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh